وهاك دا وديال وحنو كسوغان هاي مداشا نبدا دحقالكا مغالا دا قال كايو ان هاتن كرب كايغا وحافر ديا ابوان شوبي او كمي دا ابوانين تا صوماليات دور سوالوت اين كوي دينينا بالمداشا ايو سيدو او اركو ابوان مركو رسودو ودو واحد madashii isdhexgalka iyo nabada gaalkacyo ayaa ka furantay sidee u aragtaa madal noocaan oo kala abwaan in markaas gobolka mudug ay ka dhacdo horta kalmadda isdhexgalka maana ma yeelan kartaa marba ay noqon kartaa wax kale moobtaay midnimada bulshada ba ka weyn moobtaay isdhexgal ma garataa adiga laakiin nuxurka looga jeedaan qaadanaya waa wax aad u fiican eeg eray bixintu marna waxay leedahay qeexitaan waxa la qeexayo marna waxay leedahay ujeeddo in bulshadu midowdo laysdhex maro laysa sooro lays guursado la nabadoobo jacayl abuurmo gabdhaha daankaasi iyo wiilasha ma garatay maa kagu iska dheer yahay ma garatay waa wax aad u qurux badan in laga xoroobo qabyaaladda reebel eeg reer hebel waa xalaal ilaahay baa baneeyey laakiin waxaa xaaraana qabyaaladda marka qabyaaladdu waa qabyaal qabyaallina qiimo ma leh qadarin iyo qaayo ma leh qorshiyo qaab hor u kac ma leh qayruun iyo xeerna ma leh wuxuu dad ku qaato ma leh qareenkeed waa ibliis wuxuu qurxiyaa xumaan wuxuu qariyaa samaan qofaan kaa gelin qisaas adiga dayntaada qabay qudhuusu ku dira markaad kaga qaadid buu qoslaayo ka haraa markaasaa qoomamiyo qabuyo ku waalataa adoon waxba qaban karayn qurta qabyaaladu waa qabkaasi ka quuso ah kuu darayn gabar yahay nin qabyaalad ka shaqeeya ayuu ku guursan ya ma garataa adiga nin tuugo musuqmaasuq ah taaban ka dheerow moobtaay waxa soomaalidu ma dhismayso haddaan gabdhuhu dhismin haddaan gabdhuhu waxbaran oo soo saarin wiil iyo gabar waxbartay haddayan odageeda jacaylkeeda celin karin war waxaanu hebeloo waa jaalinimayna ka daa maynaga hadda qabyaalad u dareeri karaa eeg midda kale gabdhuhu ragga iyagaa xukuma laakiin ma ogidinimo sababta raggu waa afar nin aabbaha jacaylkaagii walaalka iyo wiilkaaga waay ma jiro wax kale hal maalin haddaa noo midowdaan gaalkacyaa sheegteen soomaaliya jaqafdama kama dhacdeen waxaan marka ku wacyigelinayaa oo ku dhiirinayaa hablaha soomaaliyeed hooyo iyo inanba in loo dhaqaaqo xoojinta nabaddii waxbarashada waa in dumarku waxbartaa laba arrimood haddaan dowladda soomaaliya xal ka qaban oo xal u keenin oo la horumarin weligeed soomaaliya nabad ma noqonayso haddaan reer miyiga kobtuu deggan yahay loogu geyn biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka oo la dejin haddaan bulshada soomaaliyeed siiba gabdhaha wax la barin weligeen nabad ma dhacayso mana degayno marka bulshada soomaaliyeed waxaan kula talinayaa dhammaantood meel kasta ha joogeene in qalinka la qaato qoriga la dhigo reer gaalkacyoodna waxaan xoojinayaa oo ayidayaa barnaamijkan la yidhaahdo bandhigga qoraalka iyo midowga nabadda waa tahay barnaamijyada noocaani oo kalaa sidee baad u aragtaa markaasi inay gaalkacyo qayb uga noqdaan ma in ay sii bataan oo lasii wado oo markaasi ay dhallinyaradu iska daayaan qabyaaladda iyo waxa ay ku jiraan mise in sanadkiiba hal mar la qabo aniga waxaan rabaa oo aan jeclahay haddii la heli karo eeg allaha dadka leh oo aqoonta u leh wuxuu amray toddobada maalmood maalin ka mida lix maalmood marka la joogaba maalinta toddobaad in la wacyigeliyo khudbadda jimco aragtay waa wacyigelinta bulshada haddaan bulshada wacyigelinta maalin walba loogu celin oo lagu hayn ma dhacayso inay xusuustaan sanad lagama gaaro ya anigu waxaan jeclaan lahaa bishiiba hal mar in la qabto eeg oo
local ah mugti oo local ah lixdi bilood ba mar loo qabto gobolka gaalkacyo sanadkiina loo qabto Soomaaliyo dhan waa tahay waxaa lagu soo bandhigay oo la yiri gaalkacyo bees book fair ee arintaas waa aragtay adigu anigu bees iyo book fair midna ma aqaan waxaan aqaan af Soomaaliga la yiraado nabad iyo qoraalka marka maalinta nabad iyo bandhiga buugaagta oo af Soomaali ah haysanay waxa loogu qorayaa bees book fair baryada gaalada waa waa tahay dhalinyarada maxaad ku boorinaysaa ayaga maadaama ay luqadii kale aad ugu dheer dhalinyarada waxaan ku waaninayaa naxow u naxtaal naflow bal iswaansho adoo ninatiisa naseexa u subin middaada ballaafa haddaadan luqadaada dhisin haddaadan dalkaaga dhisin haddaadan dantaada dhisin cid kale kuma nafici kartee naxow u naxtaal qofkii naxayo naftaada u nax luqadaada u nax waddankaaga u nax noloshaada u nax waa tahay abwaan soomaaliyeed baa tahay abwaan shubo ee ma jirtaa wax gabaytix maanta wax un aad maanta madashaan ugu soo talagashay inaad ka qaado ma jirti waxa weeye anigu waxa aan sameeyo waxaan ugu talagalaa wax soconaya filcimri ya wax maalin ku eg maskaxdayda kuma dilo laakiin kuwii hore aydu ku filan la soo dega wax kasta oo mawduuca dhaqaale dowladnimo dhaqan waxbarasho horumar waxna ka hadlin kuma jiro marka la soo degay akhriya ya la soo degay aad baa umahadsan